دور وناكسن هلكاني واكينن قدبادا قدور كرون ورك الدهور وحا كاميدا فافاهينا كسو باحيا قرح اسميدا منها او ماان تلقو ويراري حرادا كلية دجالسيا دي مقالة مقدشة دولها وزيرة حكومة الصومالية او كلان دك دقا وانا عادي هين كيالان ايا حالة دالكا maleeshiya beeled oo ku dagaalamay xadka gobolka bakool uu la wadaago dawladda deegaanka Soomaalida wasaaraha Hamza Cabdi Barre oo toddobaadkan ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose magaalada Jowhare xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe oo laga cabsii qabay inuu ku fato wabiga Shabeelle xilli dadkii ugu badnaa maanta ay ka barakeen degmada Mahadahay dowladda Kenya oo sheegtay in ku dhawaad 100 ruux oo Soomaali ay ku jiraan ay ku dhinteen daadad ku rugmaday qayb ka mid ah waqooyiga bari dalka Kenya ayaa caafimaadka adduunka oo walaac ka muujisay xaaladda magaalada Gaza iyo Mareykanka oo duqeymo ka geystay qayb ka mid ah dalka Syria Bill KDO hey ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabta misa tabelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig marka la dhoro naxsan saaxiibyal waad horimaysniina taariikhdan waxay ku beegantahay 18ka bisha 12 sanadkan 2023 intaas aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoon ayaa hayeen ku soo dhawaada warkaas oo dhan si toosan waxaa idin kugu waramaya Cabdi Axiis Saciid Beeraad iyo aniga oo ah Axmed Dir aynu ku bilaawnay faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray kulliyada jaalasiyad ee magaalada Muqdisho Cabdullaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya faafahina dheerada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo jugtiisa si xoog leh looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir wararka ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarada kulliyada jaalasiyad waxaana fuliyo qof isku soo xiray walxaha qaraxa wararka ayaa intaas ku daray in qofka isqarxiyay uu doonayay in uu beegsado ciidama halka ku sugnaa taliska ciidanka xoogga oo war qoraal ka soo saaray qaraxan ayaa qoraalkiisii lagu yiri sidan subaxnimadii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya toogteen dhagar qabe waxyaabaha qarxa isku soo xiray kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo albaabka laga galo kulliyada jaalasiyad ee 77 ciidanka xoogga dalka ayaa nafti haligihii isku soo xiray waxyaabaha qarxa ku toogtay inta uusan soo gaarin albaabka hore ee jaalasiyad taliska ciidanka dhulka xoogga dalka wuxuu cadeynayaa in uuna jirinin wax khasaare ah oo gaaray ciidanka marka laga reebo dhagar qabihii ciidanku toogteen oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dhanka kale al-shabaab ayaa sheegtay qaraxii ka dhacay kulliyada jaalasiyad al-shabaab ayaa sheegtay in ay la beegsadeen qaraxan ciidamada ku sugnaa xerada kaas oo aysan ka dhalin wax khasaare ah marka laga reebo qofkii isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen ciidanka xoogga in uu kaligiis ku nafwaayay kulliyada jaalasiyad ayaa 24kii Luulyo ee sanadkan waxa ka dhacay weerar kan lamid ah kaasoo lagu dilay askar badan kadib markuu isku soo dhex qarxiyay nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxaana weerarkaasi ka dhashay tuhun xoogan oo loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Maasinad Cabdullaahi Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta ama gordhowba waxaa lagu wadaa in Muqdisho ay ku yeeshaan kulan degdeg ah oo aan caadi ahayn oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka subaxnimadii hore maanta ayaa golaha loo diray warqad ogeysiisa oo lagu ogeysiinayo in labada duhurnimo ama 8 saac oo duhurnimo ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan kaas oo shir gudoomin doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hamza Cabdi Barre waxa lagu wadaa in kulankan looga hadlo xaaladda dalka gaar ahaan fatahaadaha wabiyada dalka iyo roobka daadadka wata ee ku dhuftey guud ahaan dalka taas oo la filayo in go'aano laga soo saaro sidoo kale loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee fatahaadaha iyo daadadku ay saameeyeen dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hamza Cabdi Barre ayaa lagu wadaa toddobaadkan marka inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tagay magaalada Kismaayo waxa uu ku aadan yahay marka inuu u kuurgalo si guud xaaladda deegaanada Jubaland iyo sidoo kale in marka uu kala hadlo hoggaanka Jubaland iyo ciidamada xoogaba sidii marka ay ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaalka dhan al-shabaab walla finaya marka in deegaanada looga saaro xilli inta badan deegaanada Jubaland
ay marka gacanta ku hayaan marka la eego shabaab oo iyagu dagaal kaga soo horjeeda dawladda Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxa la filayaa inuu marka u kurgalo xaaladaha adag ee ka jira deegaanada Jubaland marka la eego roobab mahigaana oo ka daayay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubaland iyadoo sidoo kale gobolka Gedo oo Jubaland ka tirsan ay aad u saameeyeen roobka oo magaalooyinka qaar kala jiray buundooyin ka jiray sidaas oo kalena dad iyo dunyaba saameeyay laba maleeshiya beelad oo hubaysan ayaa ku dagaalamay xadka kala qaybiyaha gobolka Bakool iyo sidoo kale dawladda deegaanka Soomaalida waxana lagu soo waramayaa in wali maleeshiya beeladkaasi ay soo fadhiyaan iyadoo qasaare kala duwan la soo warinayo Maleeshiya beelad oo hubaysan ayaa ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolka Bakool iyo sidoo kale dawladda deegaanka Soomaalida dagaalkan oo saacado qaatay ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba qof halka hal kalena uu dhaawacmay maleeshiyada ayaa wali soo fadhiisa balse wax garadka labada deegan iyo sidoo kale labada maamul ee gobolka Bakool iyo dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ku baxay waxayna ku hoolan yihiin sidii ay kula durjin lahaayeen labada maleeshiya beelad ee dagaalku halkaasii uu ku dhaxmay Faarax Jikri Aadan oo ka mid ah wax garadka deegaanka kuna sugan deegaanka Washaqo oo dhacda xadka dawladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool ayaan wax ka weydiinay qasaaraha ka dhashay dirirta waxaana uu yiri walaal aanu nin odayanahay oo nabadoone oo deegaanka Washaqo marka walaan aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa marka xigto dow dhibaad baa dhacay dagaal beeleed yar baa dhacay oo lagu talagelin oo dhalinyaro hirmiye dhaxmaray khasaare saddex qof laba qof oo dhimashay qof dhaawacan uu ka dhacay oo laba dhinac qof dhaawacay qof dhimashay iyo dhinac qof dhimashay baa dhacay waxay ka dhaceen meel dixiqilay la yiraahdo oo dhul beereed ah ayay ka dhaceen oo ka tirsan dawladda deegaanka ay ka tirsan tahay hadka had bakool bay xalaleeyay marka deegaameen cusub bay hoogaa salka ku haysay beeradooda ay lahaayeen oo dad kalena la soo dejiyay sheekada saasay ahayd marka kulli nabadoonana waan ku dhex jirnaa haddana jawigu waa degan yahay deegaanka waa xaaladu way degan tahay ina halkeed ku afaqabanaana waan xijeeyneynaa waa direct hoose ay ku dhinteen isrisaasayn dhaxmartay ku dhinteen waa kala qaadnay hadda xoogaa waa kala durkinay inaan sitaas oo kala qaadnaa waa rajaynaynaa dadaliga baaqan tiray waxa weeyo dad kasto ay qusayso maamulada ama xagga deegaanka gaar ahaan degmada Baaqay ama deegaanada dhanka Soomaaliya Bakool sida Yeed iyo Washaqiyo maamulada iyo dhaqanada inay dadkaas sidii markii loo soo afjiray lahayd ka qayb qaataan sida guudna nabadgelyo ugu baaqaya Ilaahay waxa koob keenay nimca dhaaday dadkana nabad iyo yaab deeqdo inay maasta inuu ugu guntay si walaalada loo saafjiray hawan ku baaqaya dagaalkan ayaa salka ku haya dhul beereed lagu maraysan yahay oo soo jeetamayay sanadada dambe tiro dhowr jeer oo hore ayaa lagu dagaalamay xadka kala qaybiya gobolka Bakool iyo sidoo kale dawladda deegaanka Soomaalida iyadoo labada maamul ay hore waxa liyeen culadan si kastaba labada maamul iyo wax garadka deegaanku waxay u xusul doobayaan sidii ay ku damin lahaayeen culada ka soo cusboonaatay deegaanadaas markana gobolka Shabeellaha dhexe magaalada Jowhar waxaa laga cabsii qabaa inuu ku fatoho wabiga Shabeelle xilli dadku ugu badnaa ay ka barakaceen Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ino soo diray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle dadka ku dhaqan ayaa cabsii xoogan ay soo foosaartay kadib markii biyo aad u sareeyo oo wado wabiga Shabeelle taasoo ay ka cabsii qabaan inuu fatahaad ka geysto magaalada qaar ka mid ah odayaasha iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in laga hortago fatahaad wabiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Jowhar xilli magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan uu fatahaad wabiga Shabeelle uu ka geysto ay qoysaska degnaa magaaladaasina ay barakaceen waxaan qabnaa cabsi weynaan qabnaa oo ku aadan fatahaadaha wabiga laga soo sheegayo oo annaga taxadirkeena xoogaa gaaban laakiin ka bulsho ahaan ganacsato ahaan iyo dhaqameed ahaan waxaan go'aansanay inaan ganacsada baaqaan u jeedino si aan uga taxadirno wabigan dhibaatooyin ka imaan karo waxaan rabnaa in sahan la diro oo wabiga gaarkiisa ma kano meelaha uu ka liitay macal kuli la diro dadka tuulada hadii maamulka hadii ganacsata hadii shirkada tahay arrintan in la dhaliilsanin saakana wabiga waa tagnay waa aragnay intuu taagan yahay meelihii waqtigii afqofka laga qabka jiriyaas joogaa wax u dhiman waa yarihiin hadda sida baar dheer ma ahayd oo ka dhacday oo kale dhibaatada ka dhacday waan arkayna baraha bulshada ka arkayna qol aanay dhicin anagana nagu hordayna aan oo jeef jeefna oo nagala hadii uu baladki waa biyo ku soo fakari ii kala ord wax tarima intii la soo gaarin oo ay dhibaatada ay dhicin in laga hortago waxaan soo jeedinayna hadii odayaashii dhaqanka nahay
sida ganacsatada iyo shirkadii afal ugu dhuftey iyo shacabkaba nin kasta meesha usuubiga uu dhow yahay subax kasta isku dheelmado meeshii ay wax ka biijinayeen oo soo sheega wabiga buux dhaafiyey biyahana sidoodii markii hore waa cali jiray saalug saalug ma laha hadda maanta waa umiidba degtiintaas waxaan siinaynaa ummada Hirshabeelle gaar ahaan sidan u nahay degmada Jawaar gobolka Shabeelaha dhexe dadka wabiga jinkiisu dhow waxaan ku codsanaynaa inayna dabtooda kor u taagnaato aysan hurdada aysan ku badsanin shacabka degmada Jawaar degan afarta xaafadood waxaan u sheegaynaa inay fujignaadaan inay diyaar u ahaadaan meel walba sidii ay markaasi u kormeeri lahaayeen hay'adda oo masiibooyinka waxaan u sheegaynaa in arrintaaneeti ay u fujignaadaan oo markastaba aan ka helno material ama tooliski wax walba qabanay fatahadahaas iyo wixii la mid dhinaca kale degmada Mahadda ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa tan lagu soo waramayaa in saaka ilaa xal ay ka barakacayeen boqolaal qoys kuwaas oo ka barakacayo fatahad iyo roobab ka da'ayay degmadaasi Mahadda kuwaas oo u barakacayay deegaanada taaga oo ku yaala degmada Mahadda ee gobolka Shabeelaha Dhexe xilli maalmihii la soo dhaafay fatahadada ay ka jireen degmadaasi Mahadda iyo deegaanada hoostaga inta badanna ay dhibaatooyin adag ay haysatay qoysas hore oo barakacay degmadaasi Mahadda oo degan deegaanka ku dhow dhow degmadaasi si kasta ha ahaato arrimahan ayaa wax ku soo aadayaan xilli magaalada Beledweyne ayaa ugu daran goobaha haatan fatahada ay ka soo bilowdeen kaasoo dhammaan shacabkii degnaa Beledweyne ay ka barakaceen una barakaceen duleedada magaaladaasi Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jawaar Dawladda Kenya waxay sheegtay in ku dhawaad 100 ruux oo ay Soomaali ay ka mid tahay inay ku dhinteen dad ku rugmaday gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Maslax Abukar Haaji ayaa Kenya ka soo waramay. Roob xoogan oo sababay fatahado lixaad leh ayaa waxa ay ka daayaan meelo badan oo ka mid ah gobolada dalkani Kenya, haba ugu badnaadaan dhinaca Waqooyi Bari Kenya. Oo ay degan Soomaalida xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba waxaana dawladda Kenya markii ugu horeysay macluumaad ay ka soo saartay tirada dadka ku dhintay dadka ku barakacay iyo xoolihii lagu waayay fatahadahan oo wili laga cabsii qabo in roobab lixaad leh ay ka sii daaan dalkani Kenya saameyn xoogan ay yeeshaan ilaa iyo iminka dawladda Kenya waxay shaaca ka qaaday 46 qofood inay ku dhinteen roobabkan daadadka wata isla markaana 9 ruux dhaawacyo ay kala kulmeen meelaha dadka ay ku dhinteen waxaa ka mid ah ismaamulka Mandera ee Waqooyi Bari Kenya oo hooyada ah iyo laba caruur ah ay ku geeriyoodeen fatahado sidoo kalena waxaa la xaqiijiyay 18,935 ruux in guryahooda ay ka barakaceen kadib markii ay daadad ku soo rogmadeen goobihii ay ku noolaayeen warbixinta ka soo baxday dhinaca dawladda Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay 9,092 neef oo ariga in lagu waayay fatahadahan sidoo kalena 200 oo neef oo lo'a ay sidoo kale daadadkan nolosha dhaafsiyeen gudiga beeraleyda ismaamulka Mandera ayaa walaac xoogan ka muujiyay arintan sidoo kalena gudiyada beeraleyda ee ismaamulada Garissa iyo Wajeer ayaa iyaguna ka hadlay oo tilmaamay in dalagyo badan ay waayeen oo qasaare xoogan ay lugaha la galeen iyadoo waaxda saadaasha hawada dalka Kenya ay wali soo direyso fariimo ku saabsan in roob lixaad leh ay toddobaadyadan soo aadan ka dhici doonaan meelo ka mid ah dalkan looguna baaqayo dadka degan wali goobaha biyaha ay iman karaan inay isaga tagaan roobkan ayaa la saadaalinayay tan iyo bishii aynu ka soo gudubnay isla markaana wali waxaa taagan walaac laga qabo in qasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo xoog leh ay sababaan maslaxa Abukar Haaji KNN Nairobi halka warkaasi duurad kala socotaan waa KNN Muqdisho imanka akhbaaraadka dibadda Military Mareykanka ayaa duqeymay cirka ah waxa ay markaa ka fuliyeen qayb ka mid ah dalka Syria waxay la beegsadeen xarumo ay markaa adeegsadaan ciidamo ay taageerto xukuumadda Iran kuwaasi oo ku sugan qayb ka mid ah wadankaasi Syria sidoo kale waxay taageeraan maleeshiyad dhowr ah oo iyagu dagaal kala soo horjeeda Mareykanka iyo sidoo kale Yuhuuda xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin
ayaa sheegay in marka weeraradan ay noqdeen kuwo guuleystay laguna beegsaday xarunno lagu toobaro ciidamada ay taageertay Iran ee ku yaalla magaalada Al-Bulkamal iyo sidoo kale qaybo kale oo u dhow meedan halka loo yaqaan taasoo jawaab u ah sida ay sheegeen weeraro kaga yimaada milishiyadkan oo ay ku qaadaan ciidamada Mareykanka ee saldhigada kule Syria iyo Iraq madaxweynaha Mareykanka waxa ka go'an inuu marka kor joogteeyo howlgalada la fulinayo kani waa uu guuleystay waxa mar walba ka go'an inuu ka shaqeeyo badqabka ciidamada Mareykanka iyo danaha Mareykanka ee bariga dhexe iyo warbaahinta u sheegay Lloyd Austin xogayaha wasaaradda difaaca ee Mareykanka ugu dambeyntii hay'adda caafimaadka adduunka ee magacda la soo gaabiyo WHO ayaa waxay sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda adag ee ka jirta marinka Gaza xilli gabi ahaanba shaqadii ay joojiyeen isbitaaladii ugu waaweynaa ee Gaza ka shaqeynayay kuwaas oo wadi waayay shaqada dadweynaha kadib markii culays ay kala kulmeen Yahuuda agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka guud adduunka ninka lagu magacaabo Tedros Adhanom ayaa sheegay in isbitaalada Gaza ay ku dhimanayaan caruur aan qaan gaarin kuwaas oo aan helin ama aan heli karin wax daryeel caafimaad Yahuuda ayaa gabi ahaanba xirtay isbitaaladii ugu weynaa ee Gaza ee Al-Sharif iyo sidoo kale Al-Qudus iyagoo rasaas ku furaya dadka rayidka ah ee doonaya inay heladooda ka baadi goobaan isbitaalada ku yaala Gaza in ka badan 12,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa Yahuudu ku dileen Gaza tan iyo markii dagaalku uu ka bilaawday Gaza oo laga joogo 37 maalmood halka in ka badan 1,400 oo Yahuudana la dilay warkii duurad kala socoteen ka yeenay Muqdisho way naga intaa dhigisteen.